لها نولوشي مهورانكا حولها كاري هاشا حديري مدى عذر يادو أريري كاري هاشا kulanti waxaan dhageystayaal kuna soo dhawaada barnaamijkeena xanaanada xoolaha todobaadkan waxaan ku eegi doonaa cudurka loo yaqaan sambabka adhiga iyo looda waxaan istuudiyaha radio Hargeysa Martin noogu ah dhaqtar Cabdi Fataax Duale Cabdiraxmaan oo aqoon aad u sareysa u leh cudurada faafi iyo kuwa guud ee xoolaha ku dhacba doktor salaam aleekum aleekum salaam warahmatullahi wabarakatuh bal markii hore waxaad ka waranta cudurka looda ku dhacay sambabka iyo ka adhiga sambabka bal horta aan horeysiino ka looda maxaa markii hore ba keenay markii aan ka hadlayno cudurkan sambabka riyaha iyo ka looda waxaan kulay dadkeenu waxa u yaqaanaan magacyo kala duwan gudahan dhulka Soomaalida degto waxa looga yaqaan magacyo kala duwan hadii aan si jilcin u dadka qaar inoo garan waayeen sambabka waxa loo yaqaan riin weyne ama haar weyne ama goos dhowr intaaba way yaqaanan magacyadaasi waxay tilmaamayaan astaanta ama waxa weeyaan sifooyinka lagu arkay cudurkan tusaale ahaan riin weyne iyo haar weyne oo micnahoodu isku dhow yahay waxa tilmaamayaan taah ama jibaad muujinaya in neefku si caadi ahayn uu neefsan karin oo ay dhibaato jirto markaadna goos dhowr isna nisu inta badan waxa uu eegtaa oo xanuunkan uu ku dhacay inta badan geesaha riyaha laakiin ku uma gudbo ama kuma dhaco waxa weeyaan idaha hadoo markaadna cudurkeenaha markaadna sambabka iyo waxa ay ka looda iyo ka riyaha labadaba waxa keenaya bakteeriya nooca loo yaqaan mycoplasmaha marka in ka hadlino cudurkeenuhu waa bakteeriya waxana weeyaan nooca loo yaqaan mycoplasmaha calaamadaha hadaba lagu kala garan karo labadan in sambabka adhiga iyo sambabka looda maxay kala yihiin markeen ka hadlina calaamadaha kulli amba astaamaha cudurkan inta badan waa iskaga simayhiin amba waa kamidhiin hal calaamad oo muhiim ah oo inta badan lagu arko looda aan lagu arag maxweeyaan riyaha ayaa jirta calaamadaas waxa weyn inta badan waxa dhacda gudahan adeen calaamadaha inuu sheegno inta badan waxa uu neef yeeshaa dhogor madowaad amba gangan ku jabsan neefka sidoo kale qof cingigan marka hore marka dambe waxa uu yeeshaa dheecaan amba waxa inta badan soo raaca waxa weyn hab neefka isagoo neefsiga oo sidoo kale ku adkaata amba waxa weeyaan inta badan waxa uu yeeshaa hadba intii tirada uu neefsani oo korodha taah iyo jibaad iyo hinraag neefku waxa uu u jeestaa dhanka ay hawadu ka dhacayso isagoo afka kala haya sidoo kale labada adinay hore amba jeeniga hore oo neefku kala fogeeyo markuu taagan yahay neefka riman oo dhiciya xumad iyo qandho sare irmaanta oo yareysa waxa weeyaan caanaha hadoo maan ka hadlino calaamadahan waxa weyn guud ahaan way ka siman yihiin hal calaamad oo aad iyo aad u muhiim ayay loodu kaga duwan tahay inta badan calaamadaasi waxaan oran karnaa waxa lagu arkaa waxa weeyaan marka neefka la qalo tusaale ahaan waxa uu sameeyaa xuub wax loo yaqaan sugustara ayaa ku sameysma sambabka looda xuubkaas waxa uu jeermiskii amba waxa weyn xanuun dhalihi muddo ayuu ku jiraa isagoo xitaa u soo gudbin kara haduu xitaa ka bogsaday mar labaad xoolihii kale oo xuubkaas markuu muddo neefki ku jiray isagoo ka bogsaday xitaa mar labaad uu dhalin karo haduu dilaaco marka uu soo raaco dareeraha duufka iyo qufaca iyo wixii la mid ah taas oo mar labaad uu ku dhalin karo xanuunkii xoolihii kalena u gudbin karo marka calaamada ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa uu ku sameeyaa waxa weeyaan guud ahaan xanuunkani dahaad ama wax la yiraahdo xuub ayuu ku sameeyaa looda kaasoo mar labaadna ku dhalin kara xanuunkii xitaa kuwii ka bogsaday waxa weeyaan isagoo u gudbin yahay jeeda kuwii kale aan xanuunkan ku dhicin xuubkaas oo inta badan ku dhaca sambabada waxa weeyaan looda oo inta badan ku sameysma marka calaamada ugu muhiimsan ee lagu kala garanayo waxa weeyaan calaamadaas isagoo sameeyay xuubkaas doktor markay dhintaan xoolahan ima lagu arkaa calaamada gaara calaamada soo sheegtay aan ahayn calaamado aad iyo aad u badan baa lagu arkaa waxa kamid ah sambabada oo barara midabkuna isbedelo dheecaan amba dheecaan sida malaxda oo kale oo ka buuxsama dhuumaha neefta amba sida kale saabliida oo dheecaan ka buuxsamo darbiyada kala qaybiyo qolalka sambabada oo barara goobo kamid ah sambabada oo buka oo xuub isu dahaaray ama isu daboolay inta badan waxa u badan tahay looda taasi qaybaha sambabada kamid ah oo feedhaha ku dhigan oo idna calaamad aad iyo aad muhiim oo lagu garto xanuunkan kamida sidoo kale waxa lagu arkaa isbedelo xubnaha ka baxsan neef mareenka sida wadnaha iyo kelyaha doktor hadaba qaabka lagu hortagi kara maadaama cudurku saa u khatar yahay muxuu yahay markii ka hadlino ka hortaga runtii waxa la sameyn karaa waxa weeyaan talaabooyin dhowr ah ayaa la sameyn karaa oo laga hortagi karaa
waxa weeyaan si loo hakiyo amba loo joojiyo fiditaanka cudurkan waxa waajib ku ah waxa weyn arimahan soo socda in xoolo dhaqatadina sameeyso koo xoolaha buka iyo koo fiyo oo la kala saaro dhaqaatiirta xoolaha amba maamulka deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo si degdeg ah loo soo wargeliyo isu socodka xoolaha oo la xanibo sidoo kale talaalada ay wasaaraddu bixiso ay waxa weyn xanuunadan xuseeya in si fiican loo talaalo kuwi fiyoowana la talaalo si looga hortago xanuunkan doktor aad baad mahadsantahay bal hadaba inta kale inuu deyno xoolo dhaqatada iyo khadadka telefoonka halo khadka ugu horeeya aleekum salaam tulay barakaatu wal soo dhawo magacaagi halka ka soo hadlayso wanu ka qaadnay walaal burcaan ka soo hadlaya maxamed abdullahi maxamed haye walaal sideed doktor xanuunkan uu sheegayay aan looga deeyo hortageysayo deey wax qabadkiisa xoolo waa qoonay minkana yaa baaray xoolo jiro baqti badan yahweelayna bal sideen doktor waxaan weydiinayaa bal wax looga qabanayo in dhigistaha burcanig la soo hadliyay in u mahadsan yahay waxa weeyaan kulli su'aashiisu waxa weeyaan sidee looga hortagi karaa runtii markaan ka hadlayno waxa weeyaan xoolaha in ka hortagina horta waa kuwa fiyow kuwa uu ku dhacay laftigooda waxa uu leeyahay xanuunkan maadaama cudur dhaliyo yahay in bakteeriyo waxa uu leeyahay dabo loo isticmaalo waxa weeyaan lagu dabeeyo dawooyinka bakteeriya diliyaasha ama loo yaqaan antibiotics ka gaar ahaan dawada ugu fiican ee la siin karo waa dawada loo yaqaan tylosin hadii la waayo waxa la siin karnaa oksada laakiin dawada ugu haboon ee marka xoolo dhaqatadu ay heli karaan waxa weeyaan tylosin iyagoo kaga mudiyo wali waxa weeyaan muruqa iyagoo ka siinaya marka sidoo kale markinkaadna ka hortagiisa waxa muhiim ah hadba waxa weeyaan xooluhu ku dhacay maaha kuwa kale in hadba isoo wargeliyeen deegaanka iyo waxa weyn hadba maamulka dhaqaatiirta ee goobahaas si waxa weyn kuwii aanu ku dhicin talaal looga hortago oo laga talaalo mar dhageystahaynaasina aad buu mahadsan yahay su'aal muhiim ah oo ni soo weydiiyay doktor abaar buu sheegayaa cudurrada u sahlaaya markay abaarta xooluhu ku dhacaan sababku ma kamid yahay inuu ka hadlayno runtii markan ka hadlayno xilliyada abaaraha oo kale sababkan aynu ka hadlayna guud ahaan horta waa uu ku dhici karaa xilliyada abaaraha cudurada waxa weyn ay u nugulaan karaan way ka mid yihiin laana neefkii inta badan tusaalaha markan ka soo qaadano lo'do kale waxa weyn xanuunka dumar uu ku dhacay waxay u nugul yihiin in mar labaad ay dhaliyaan kuwii uu ka bogsaday maaha kuwii kale ay gudbiyaan sababtoo ah waxa weyn xanuunkii neefkii markii hore uu ka bogsaday haddana xanuunku wuu sidaa sababta isaga xanuunkii sida mar labaad waxa weeyaan hadii neefkii awooddara ku dhacdo oo waxa weyn uu daciifo waxa weeyaan xanuunkii waa mid ka faa'iideysan kara daciifnimada ku dhacday xoolihii kale u gudbin kara marka waxa weeyaan xanuunada dhici kara xilliyada abaaraha way uu noqon kara inta ugu badan waxa weeyaan xoolo dhaqatadeenu way yaqaanaan oo waxa weeyaan xanuunada soo noqnoqda inta badan xoolihiina ku soo noqnoqda ayuu ka mid yahay marka xanuunkan maadaama uu iminka aan oran karno xanuunkan dee sidaan uma sii badna oo guud ahaan wasaaraddu way ka dadaashaa oo mar walba waxa weeyaan way talaashaa si aanu xanuunkan loo dabar gooyo haba yaraatee aanu u dhicin hase ahaatee way jiraan ilaa imika kiisas laakiin haddana inta ugu badan waa laga dadaalaa insha Allah ta'ala waxaynu ku rajaynaynaa sanadada soo socda inaan ka takhasusno oo aynu ka dabar gooyno dalka hadii la heeraado hello alaykum assalaam ratullahi barakaatu wal soo dhawo walaal waan ka qaadnay ay dhaqtarka maxay weydiinaysaa dadka waxa weydiin lahaa waqtatii marka lagu mudo neef haduu ka irmaanaa yahay dadkii caanaha ma cabbi karaan way dhigistaasi su'aal aad iyo aad muhiim ah ayuu ina soo wadiyay hargeysa nagala soo hadlay inta ugu badan dadku waxay caadeystaan oo ama isticmaalaan hilibkii caanaha waxaa jira dawooyinka wax la dalawad period bilayhin muddo ay ku jirayso dawadii waxa weeyaan caanihii iyo waxa weeyaan hilibkii aan la isticmaali karin inta ugu badan waxaa ugu badan ugu yaraan 12 cisho ilaa laga gaarayo waxa weeyaan bil ku dhawaad in aan la isticmaalin walaw dadkeenu ay caadeysteen oo neefkii waxa laga yaabaa la soo talaalay maanta ama waxa weeyaan la soo miday seeladii la keeno ama waxa weeyaan hilibkiisi iyo caanihiisi la isticmaalo taasna waxa weeyaan saameyn ku yeelanaysa caafimaadkii dadka marka dhigistaasinu baraarujin su'aashiisu ayaan u arkaa aad iyo aad buu mahadsan yahay marka xoolo dhaqatada waxaan ku dardaar lahayn waxa weeyaan xanuunkan iyo waxa weeyaan xanuunada kale iyo guud ahaan dawooyinka in la iska ilaaliyo oo muddada ay kaga baxayso karto oo
dhakhaatiirta la weydiiyay cid dawooyin ka soo iibsan karaan dawlbo waxa ku qoran prescription waxa la yiraahdo oo tilmaamaya muddada uu ku jiri karo waxaan dawadan aan la isticmaali karin hilibka iyo caanaha neef marhaa waxaan kula talin lahaa xoolo dhaqatada in ay dadka dawooyin ka soo iibsan ee goobaha caafimaadka jooga iyo waxa weyn dhakhaatiirtaba prescription ka warqada ku qoran ee dawadulba ay leedahay ay u akhriyaan ama noo akhriyay idhaahdaan oo si wanaagsan u qeexaysa waxa weyn muddada aan la isticmaali karin caaniye cadba doktore kaba soo qaadiyo la isticmaalay muxuu u keenaya dadka markaa dadka waxa uu keenaya saameyn weyn ayuu ku yeelan kara tusaale ahaan markeen ka hadlayno waxa weyn cadko kale inta badan markeen ka hadlayno dawadii waxa laga yaabaa inay ku jirto cadki taasina waxay dhalin kartaa waxa la toxicity jeeniga ayaa laga mudaa ha jeeniga laga mudaa ama murqa oo dadku ugu jecel yihiin ilibka inay cunaan marka taas waxay keenaysa marka qofka bilaaadinka ha cuno waxay ku keenaysa wax toxicity la sun suntaas inta badan dadka waxay ku keentaa inay qaarkood ay shuban ku keento qaarkood waxa weeyaan ilaa ay khatarba gaartiso oo beerkii waxa gaadho oo googeysaba marka run ahaantii waxaan oran lahayn dadka aynu xoolo dhaqatada ku dirdaal lahayn inay neefka la soo talaalay amba ay soo mudaan inay intay muddo ah oo dawadaas kaga baxaysa aynay dhaqa ay keenin waxa weeyaan seeladaha aan caanahaana isticmaalin aynay iib keenin si dadkii caafimaadkoodu ayn waxa weeyaan dhaqtarka xooluhu kaliya maaha ka dadka daweynaya waa ka waxa weeyaan dadkana wixii caafimaad kooga een duraya ama wax yeelaya ka hortaga waxa weeyaan waa aan oran karno waxa weeyaan ka hortaga ayaa ka fiican daawinta laana waxaan hadduu saameyn ku leeyahay qof bil aadana waxa weeyaan intaas oo silsiladood amba caruur noqoto caani ku xubnaada amba waxa weeyaan dad waayay hilibka cunaan waxa weeyaan muhiimadiisa waxaas kale waxa weeyaan dadka xoolo dhaqatada leh in si fiican yagana loogu sharxo ay tilooyinka la siinayaan qaataan taas ahamiyad yahay si aan u yareyno saameyntii xoolaha iyo dadka uu ku yeelinayo aad baa doktor oo mahadsantahay hello hello السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته فيساي وانكو السلام يا ديك يا دكتور كبا والوان كاقان مقعيب هو عبد الله حسن حسين وحنان شوقا وعايز تقر اون اقاقار كالدلادة قبل كاوضل ولا لسو دوو ما سنتين ولا الوحن دكتور كويدين يا ها عدر كاني een dhigaystahaas gobolka awdu nigala soo hadlay een aad u mahadsan yahay markeen ka hadlayno talaal cudurkani haa waa u leeyahay samabka riyaha iyo kolooduba talaalkiisana waa la heli karaa marka insha Allah waxa uu kala xiriir doona hadba goobaha u dhow ee waxa weeyaan dhakhaatiirta ka hal gasho hadii degmo ila heer tuul ay noqoto dhigaystaasina aad iyo aad u mahadsan yahay waxa weeyaan xoolo dhaqatadu inay ku baraarugsanaadaan oo hadba waxa weeyaan ay soo wargeliyaan maamulka dhakhaatiirta si xoolaha fiyo looga talaalo kuwa talaalkan la siinayaana ma aha kuwa ku dhacay waxa muhiimka kuwaas in la daweeyo waxa weyn dawooyinka aan hore u soo sheegnay ay taylasiintu ka kowtay in la siiyo kuwii kale ay fiyoowaana si xanuunkii aanu u fidin waxa weeyaan laga talaalo ay hadba soo wargeliyaan maamulka dhakhaatiirta inta ugu badan waxa weyn waa cudurada soo noqnoqda ee dadkeenu inta ugu badan ay ka soo cawdaan hadana waxa jirta dhibaato dadkeenu inta badan ay sameeyaan oo waxa weyn aanu ku baraarugsaneyn xanuunkii kaliya ay kirahsadaan iyadoo ma wasaaradu u hagar baxdo waxa ma tiimam la duro oo la hawl galo waxa weyn kharash badan lagu bixiyo waxa weyn xoolo dhaqatadeena inta badan way reer guura hadba meel bay degtaa waxa weyn laga yaabo in ka guban degay hadana uu hawdka yimaado kii oogadu adana uu yimaado waxa weyn gubanka saalisku wiidaarto waxa weyn hadana wasaaradu waxa ku beegtaa waqtiga ugu habboon ee talaalka la siiyo hadana dadkiin waxa ku baraarujinayeen in mar walba waxa weyn ka faa'iideystaan fursadaha ay wasaaradu bixiso naso esanood baa loo hulgalay aad baad dhaqtar u mahadsantahay hello alaykum assalaam alaykum assalaam ratullahi barakatuh soo dhaw walaalwaan min salaam adiga doktor ka waxaan doonayaa in hal su'aal weydiiyo walaal ha soo da magacaygu waa farxad xasan ismaaciil waxaan weydiinayaa walaal doktor ka xanuunkan in dadka iyo bilaadanka ma kala qa ma isku gudbin karaan oo saarana kale in xanuun wax jira dadka iyo xoolaha kala gudbo saa isku qaadan ka waxaan weydiinayaa dadku ma ka qaadi karaa xoolaha haduu ka qaadi karana siduu ka qaadi karana nacaanahoodu cabbo ma hilibkoodu cuno talabadan su'aasha labadan weydiinayaa waxa weeyaan walaalo dadkeena reer miyiga waxay dawooyinka iibsadaan ay neef ku mudaan marka dawadan oo kale waxay leedahay meel ruud oo lagaga mido iyo qadar ama dhawis wax leedahay oo qiyaas oo lagu mido marka dawada ayaa xaq u leh qofka xoolaha dhaqanaya inuu ku mido mise qofka dawada iibinaya mise qofka dhakhtarka keeba xaq u leh inuu qofka neefkan uu mido oo marka xanuunkan daweeyo badnaasisi dhigaystahaasi su'aalo aad iyo aad u muhiima waxa weeyaan inta badanna soo noqnoqda oo xoolo dhaqatadeenu qaarkood ay caadaysteen ba jirta su'aalihiisu labay haayeen
markay ka hadlayno xanuunkani waxa weeyaan ba cudurkani uma kala gudbo dadkii xoolaha laakiin kali waxa uu ku kooban yahay waxa weeyaan looda yaryaha ayuu ku dhacaa xoolaha kale intooda kale ma gaado markaas guud ahaan xanuunkan waxaan doon karnaa waa xanuun ku kooban xoolaha khaasatan looda yaryaha marran hadan ka hadlayno daweynta xanuunkan kali waxaan siinaynaa ma la taylasiin hadaba habka loo siinayo iyo siyaabaha loo siinayo yaa xaq u leh oo siin kara dawada runtii marayn ka hadlayno waxyaabaha qaar waa macquul in qof bilaadanka ah runtii aan oran karno xoolo dhaqatadeenu qof dhaqtar gobolba ha laga helo way adkaanaysa laakiin waxa muhiima waxa weyn talabixinta iyo xadiga la siinayo iyo dawada ugu haboon ee la siinayo marka waxaan oran karnaa dadka ama goobaha lagu iibiyo ay ka iibsanayaan dawooyinka walow qaarkood ay jiraan aan khibrad badan u lahayn oo dawooyinkii u iska iibiyo qaarkood miyada qaar ay ku iibiyaan oo waxa weyn inta dawadii ka qaateen magaalooyinka aan xitaa waxa weyn dib ugu sii baac mashtariyo oo talo fiican siin karayeen waxa weyn kuwaasna kulli wasaaradu talaabooyin ay soo waday ka mid tahay oo laga qaadi doono waxa weyn cid xaq u leh ee iibin karta ee waxa weeyaan xoolihiina waxa weyn dawadii daweynta ugu fiican la siin karo waxa weyn iyo dawada ugu fiicneed iyo sida ugu fiicneed loo siin karo marka waxaan su'aalaha u soo kala qaadan doonaa kow qofka siin kara amba waxa weyn xaq u leh waxa weyn kow inuu helo haduuna xitaa qof dhaqtar ahayn waa inuu yaqaano meeshu ka mudayo tusaale ahaan dawadanta la siinay ka hadlayno laba habba ugu muhiimsan oo laga siin karo waa iyadoo muruq laga siiyo iyadoo laga siiyo diirka hoosteeda marka toogu fiican laga siin karaana waxa weeyaan abka ugu fiican waa ka muruqa iyadoo goobaha muruqa lagaga mudayo neefka waxa weyn xadiga la siinaya hadba waxa ku xiran tahay neefka iyo itaalkiisa amba waxa weyn neefka iyo culayskiisa taas oo ku qiimeyn karto waxa weeyaan intu qaadi karo intaas oo siisi amba laba amba saddex amba afar intu siisi uu qaadi karo xoolahiina tusaale ahaan adhigo kale inta ugu badan waxay gaadhaan 25 kilo marka intu celcelis ahaan kama batsan karaan saddex siisi amba ilaa afar haduu infectionku aad ugu xoogan yahay waxa weeyaan inad dhoshan maalmood oo isku xigeeya aan neefkii muddo xoolo dhaqatada sidoo kale caadooyinka caadista waxa ka mid ah in neefkii la muddo hal mar oo kaliya la iskagana daayo taasina waxa weeyaan in uu xanuunka resistant yeesho waxa weeyaan caabuqu halkiisa ka sii jiro waxa weeyaan daaweyntii labaad ee dhow daawo istiraadana aan waxba ka tarin marka waxaynu kula talin lahayn waxa weeyaan daaweynta in la hagaajiyo dadka iibinaya laftigoodu ay talooyinka waxa weeyaan ay dadka siiyaan dadkuna wax weydiiyaan sida u mudanayaan qof walba inuu qaato maaha kaliya irbada iyo waxa weeyaan istiliishka uu raado inaan mudanayo qofka dhaqtarkana waxa lagu baahanyahay ka wax mudiyo maaha ee waxaynu ka talada bixinaya ka waxa weeyaan caafimaadkiisa la soconaya waxa weeyaan ka hadba u soo jeeda waxa weeyaan si dadka caafimaadkooga iyo xoolaha u badbaadin laha marka xoolo dhaqatadu waxa ku la talin lahayn inay insha Allah ta'ala ay sameeyaan talaabooyinka aynu kor u soo xusnay aynu soo sheegnay ee waxa weeyaan hadba meelaha ka qaadanayaan inay weydiyaan wax neefka ay ku mudiyaan ay culayskiisa qiimeeyaan inta siisu iska xajin karo murqeyda laga siin karo ee habka loo siinay dawal bay ku dul qorantahay hadii ni garan xitaa waa loo akhri kara oo ciyaar iskuulka xitaa waa akhri kara diin qofku aanu cilmi lahayn murqa laga mudiyo laftigee wax weyn maaha qof isaga mudan kara laakiin hadda tilmaam sax la siiyo waxa weeyaan hal marnayaan mudin ugu yaraan saddex isho amba afar maalmood amba shan maalmood hadba siduu neef u xanuunsanayo iyadoo lagu salaynayo haloo mudo maraa talooyinkan siinahayn taas baad dhegaystahaasina su'aalo aad iyo aad muhiima oo inta badana soo noqnoqda waxa weyaan xoolo dhaqataduna qaladaad badan ay sameysay ay ka mid tahay waxa weeyaan ayuuna weydiin aadna u mahadsan yahay doctor aadnaad baad mahadsan tahay haloo alaykum salaam raxmatullaahi wa barakaatuh soo dhowo walaalo walaalkan soo dhowo fiisiga diktarka aad baan idin salaamayaa walwan ka qaadnay xamdi walaal xamdi maxamed oo kubdeer ka saameysa xamdi soo dhowo walaalo waan ku salaamaynaa waan ku farxay walaalo Allahdii yaarigii ku ila xariisay ma sha Allah waa dawada ugu haboon ee weydiinaya cudurkan marka dawada ugu haboon ee lagu dhigo markuu sanbabku ku dhaco dawada ugu haboon ee la siin karo ah goorta ugu haboon dawada way aad u mahadsantahay daweynta ugu fiican iyo xilliga la siin karo kulay waxa weeyaan xanuunkan waxa uu muujiyaa calaamado uu kaga duwan yahay waxa weeyaan aan cudurada kale marka daweyntu waxay ku saleen dadkeenu iska qaan neefki hiraag iyo waxa weeyaan waxa uu sameeyaan neef dhowga u dedejiyo iyo sidoo kale waxa uu sameeyaa labada adin hore inta labada adin ayuu kala bixiyaa ama jeeniga ayuu kala bixiyaa hadba hawadu halka ka dhacaysa ayuu afkan ugu jeedi afkan uu kala qaada marka calaamadaha si toos ah loo arko amba la gartaba inuu sanbabayo waxaynu ku daweyninaa
tayalasiin dawadaas oo laga heli karo goob walba waxa weeyaan caafimaad oo dawooyinka xoolaha lagu iibiyo hadii xitaa ay ku adkaato ay u soo doonan karaan hadba deegaanada ee dhaqaatiirtu joogto si dawooyinkaas looga loo siiyo waxa weyn loogana hortago dawintii loo siiyo xoolahi bukay marka kuwi kalena waxa weeyaan la soo wargeliyo si looga talaalo deegaanka amba waxa weeyaan goobta uu ka dilacay xanuun hello Assalamu alaykum salaam walaalnaa arabo jogabon walaal soo dhawow aad baan salaamayaa doktorka ba walaan ka qaadnay maxaa doktorka weydiinaysaa walaal labadan xanuunan taaga ka hadlaysaa sambuqka ha maxaa feer soo dhaliya maxaa sidag goortay sharawo inta aad weydiinayaa aad baad mahadsan waay dhigistaasi bon joogay waxaynu oran karnaa su'aashiisa oo inoo soo weydiiyay ahayd cudurkan horta maxaa dhaliya maxaa sidag goortay kara cudur dhaliyuhu waxa weeyaan bakteeriya gaar ahaan nooca loo yaqaan mycoplasmaha ayaa dhalinaya xanuunkan sambabka riyaha iyo looda waxaana laga hortagi karaa oo uu leeyahay talaal kaas oo laga daweynayo amba waxaan laga hortagayo xoolaha intii fayow aanu ku dhicin laga hortagayo marka daweyntiisu waxa weeyaan iyadoo la siinay maxay talaal sidoo kale daawo ayuu ku leeyahay xanuunkan haduu neefkii ku dhacay amba uu soo ritay waxaa la siinayaa daweynka antibiotics-ka amba bakteeriya dilayaasha loo yaqaan sida tayalasiin hadii la waayeen wax la siin kara ogsada bakteeriyadan waxay isu gurub yihiin bakteeriyada loo yaqaan mycoplasma waxa weyn bakteeriyooyinka ugu khatarsan ay waxa weeyaan saameyn aad iyo aad u badan ku leh xoolaha tusaale ahaan xanuunkan ka hadlayna sambku saameyntiisa waxa kamida inuu neefki xitaa ku keeno dhicis waxa weyn irmaanta ay caanihi yareyso dhimasho ay keeno sidoo kale uu suuqi gudaha iyo dibadda uu inta uu xanibo marka bakteeriyada laftigeedu waxa weyn oo bakteeriyoyinka kuwa xanuunka bakteeriyadu keento waa kuwa ugu khatarsan ee xoolahaana ku dhaca maadaama ay bakteeriyadu tahay mycoplasma sida uu xooluhu looga daweeyana waxa weyn iyadoo dawadii lala daba taagnaado aanu si dheeldheela neefki ku bogsan karin hadba iyadoo waxa weyn dawooyinka lala daba taagnaado talooyinka dhakhaatiirtana sideeda loo raaco taasu ma in marka odhan karnaa waa lagu daweyn karaa laakiin neefkiin hal mar la mudo laskagana tagana taas runtii ma noqon karto waxa weeyaan daweynta rasmiga ah waxa jirtay maxaan ku dhaadaayay hab dhaqankeena wanaagsan ee deeq dhaqankeena Soomaalida waxa bay iyagu cudurkan sababka ku daweysan jireen intay neef ka soo jaa intay cadir ka soo jiraan bay dhigti gelin jireen baalay ka sabab ay ku bogsan jireen barta hada ka warran in uu ilaa intaas oo dawaab aan marayna runtii waxyaabaha qaar ee bulshooyinka xoolo dhaqatadu hadba waxay leeyihiin wax dhaqan aan bacaado ah waxa weeyaan marka qaarkood waa macquul oo ay ku bogsadaan laakiin waxyaabaha qaarna waxa weeyaan wax iska caado oo qofkiis aaminsiiyay waxa weeyaan neefkiisa saas ku bogsan kara wi sidaahdo weeyaan laakiin markan ka hadlayna xanuunkan oo kale runtii waxa weeyaan isagu daaweyn rasmi ah ayuu leeyahay waxa weeyaan laakiin dadka qaar way jira xitaa oo isticmaala dhir u soo saara oo neefki ku daweeya way dhici kartaa in ku dawaan laakiin horta daawinta rasmi daawada laftigeega waxyaabaha laga soo sameeyay waxa kamida in qaar kood dhir laga soo sameeyay waxyaabi la isku keenkeen ayuu ma kamita ma ta dhirta dawa okay way ku bogsan karaan oo waxba ilaahay baa wuxuu ku toosin karaa dawadii imkaad ka hadlaysay oo dhira laakiin tan cad iyaga kamida laga jeexay hadana loo gelinayo dhagtay lagu tolaayo taaska war runtii caadadaasi way jirtay oo inta badan xoolo dhaqatadeena beri hore way isticmaali jireen walow ay inta badan oran jireen way ku dabooba laakiin markan eegno xagga caafimaad ahaan aan ka eegno runtii wax dhici kara ilmaha sababo jira oo dadka dhaamo difaac soo booday sababo jira daraadid laana waxa weyn waxaan horta in daweynina waxa weyn waa infection kaas xagga xarunta uu fadhiisanaya waa sambabadaasi u gaaro waxa la doonayaa waxa weyn iraab lagu mudo si iraabkaas u raaco waxa weeyaan goobti jirka intiis kale u raacan baa u raaco dhigi goobti marka infection ku fadhiyo halkiis loogu tago waxa weeyaan laga daweeyo runtii taas ayna dadkeen isticmaali jireen caadi ahaan waxay is aaminsiyeen ayuu maanu qaba laakiin ilaahayna uu raaci jiray inta badan oo ayna ku dhoyn jireen qaar ka dibba ku isticmaali jireen inta badan way gubi jireen mara runtii waxyaabaha
een waxyaabaha hore dadku isticmaali jireen waxa weyn waxyaaba aad iyo aad inteen khaatirta iyo waxa weyn dadku aanay inta badan in barna dooyinkiisa loo isticmaali waxyaabo badan oo ay isticmaali jireen oo waxa weeyaan aad iyo aad u muhiim jira oo inoo wartagi jireen iyo qaaniin in badan nooga cilmi badan yihiin marka taasi waa wax dhici karta laakiin inta badan waxa weyn xoolo dhaqatadeenu waxa weyn hadba ku dadaalaan talooyinka dhaqatiirta haddaba doktore waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijka bal hadda taladaada ku wajahan cudurkan sambabka waxa taleeyeenaysa een talooyinkaygu kulay waxaan oran lahaa een waa ila saddex talan ku soo ururin lahaa waxa weyn ugu horeyn horta si xanuunkan aynu u ilaalino xoolahiina ugu ilaalino waxa weeyaan in horta xoolaha buka iyo waxa weyn ku yifayo la kala saaro een talabaad oo in kula talin leeyno waxa weyn hadii xanuunkan la arko waxa weeyaan in maamulka dhaqaatiirta ama deegaanka ama wasaaradda lala soo xiriiro waxa weyn si degdeg ah loo soo wargeliyo ta saddexaad in ku soo ururin lahaa waxa weeyaan in xoolahi fayooba iyagana laga talaalo een isagoo marka saameyn ugu yeelan kara xanuunkan maadaama dadkeen intagu badani waxa weyn xoolo dhaqato ay tahay bulshadeena 600% marka laga yimaado waxa weyn xoolo dhaqato 100% magaalada ku noolna waxa weeyaan si aan toosan ugu xireen way ka ganacsadaan amba cadkiisa iibiyaan amba caaniisa iibiyaan bulshadeena marka oran karno 700% waa xoolo dhaqatada marka waxaan ku soo ururinayeen inay talooyinka halkan laga siinayo mar walba loo dadaalayo ayaguna ay qaataan oo insha Allah taala talooyinkaas si toosa ay u raacaan hadba waxay tabanayaan ay suuciyan maamulka dhaqaatiirta wasaaradda dadka xoola inno xanaasheya ma shaqeeya dadka xoola dadka xoola dadka xoola inno xanaasheya ma shaqeeya الله هداي شق النذق دريت الكوكبتين الله هداي شق النذق دريت الكوكبتين dabadiyo dabakaruubsan dabakaruubsan digo duleedka sambab la daatsan sambab la daatsan lahdo dayoodo hulum bedor shay hulum bedor shay waad daryeele dhaxsaw daweya dhaxsaw daweya allah hadaye shaqan nadiqday talqawqabtin الله هداي شق النذق ريت الكوكبتين دكتور كحولا دكتور كحولا دكتور كحولا دكتور كحولا انه حنا شرحه وغشقية دكتور كحولا دكتور كحولا دكتور كحولا دكتور كحولا انه حنا شرحه وغشقية الله هداي شق النذق ريت الكوكبتين الله هداي شق النذق ريت الكوكبتين انتاسي ايان دغيسيال كوسو غبغبينا برنامجكينا حنانه خولها برنامج كامل لميده وقت كلي انت اينو كو كلمه دونا وا جرمل فرسمدي سي ايانيغو فايسا وحن كو دافينا سداسي نبت كلي امانه الله اسم قل دمبو خيسل ولها نولوشيو مهورانكا Hola, hola.